Somalay kasaran arka qubaya malkena balse aan idin kala qore qodobtu saleya qiimeeya hadalkaygan oo qadka ilaahayga lixalo qasaraha galu qadku leeyahay maskaxdo qaldannima gashu qadku leeyahay qalbigoo ku dhexalaystay buu qadku leeyahay qoyskiina kugu nacu qadku leeyahay qalanaad qisas kula galu qadku leeyahay kamaam yay siur qamaandiyu qadku leeyahay qadiraa xanuun la filu qadku leeyahay qadiraa xanuun la filu qadku leeyahay isqaroorin qabka beena buu qadku leeyahay jebkaago qaraxa buu qadku leeyahay karasniyamah kugu golu qadku leeyahay qayiraad wajiga ka dishu qadku leeyahay qayiraad wajiga ka dishu qadku leeyahay qariigaad ismuujinayabuu qadku leeyahay qorshe xumo qabi lagu dhisu qadku leeyahay qiima yari rayiga ku gashu qadku leeyahay mar hadduu se qaynuun ka dago qalinkaa loo jiiday ninka yiri aanaa si qayili waqadu falani qalbiguu ku haystaa malaha dhowr qarnu jiray qayiraad markuu noqonaya aqilka ka maqana qaban qaban si weyn iyo jardheer hayska qaadine horta qabaa tindintana oo aqil halka u baadho bal qiyaaso wuxuu ku qabtiyo xubin qaababaysa bal qasaaruhu kugu dhigiyo qomamyada fiir bal qasaaruhu kugu dhigiyo qomamyada fiirso kolmado waxay ulaa galaan waa qasisnime qabri lagu ridya iyo xabaa lagu qaar qorbaaba qasiraad la daba galaa ninkii qonsiiso galaab waxse aan la qiiraysan aan qilbaaba u waayey qaynuunka nimankan ka rabay qabaan baa mayaane qanda lagu ridya iyo gumaar lagu qaar shamooye qobqob inuu naso galay aniga qonsiibay galay qobqob inuu naso galay aniga qonsiibay galay qardaa jeexa niman baa u mara qurunkaa shaydaane bal inaad qarqaan tahay maxaad xadhigu qodaysan adoo caafimaad qaba maxaad cuduru qimaays haddii aan qaldaamo meel ka dhaco qodobnaan jiro ninka odhaanana qabaanayo u qadaafka ishe hobaalaye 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 hoo